xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulanka yeeshay xarunta baarlamaanka ayaa waxay kulankeeda diirada ku saarayeen la dagaalanka musuqmaasuqa. Ajendaha kulanka baarlamaanka ayaa maanta waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Kulanka waxaa shir guddoominayay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji oo hor imaaday baarlamaanka ayaa wax laga weydiinayay musuqmaasuqa ee dadka qaarkiis ay ka cabanayeen. waxaan kala fiirinay sharcigan hindisi sharciyeedkan iyo kii lambar 1968 soo baxay, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. sharcigii hore wuxuu ahaa xafiis oo xafiisyada dowladda ka mid ah laama leh oo la dagaalamaya musuq maasuqa, laakiin sharcigan waxaa faraya dastuurka qodobkiisa 111C. waxaa la rabaa marka in la aasaaso si guddi madax bannaan, guddigaas oo u madax bannaan doono shaqooyinku uu qabanayo. haddii sharcigan dhaqangalo, waxaa hubaal ah in uu wax weyn ka bedelayo xakamaynta, ka hortegidda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, isla markaana badbaadin doono hantida dadweynaha Soomaaliyeed. haddaba haddii aan isku dayo in qodobo oo ka mid ah hindisi sharciyeedkan aan idin tilmaamo, qodobka koowaad wuu tilmaamayaa ujeeddada xeerkan oo lagu dhisayo guddi madax bannaan. Professor Gandhi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ka hadlay dagaalada ka jira deegaanada qaar. Hadii sheega waxaan wada ognahay, waxaa muuqata in dagaaladii sokeeye Soomaaliya inay dib uga soo noolaanayaan. waxaa jiraan meelo badan in dagaalo hadda ay ka socdaan oo dhibaato ka socoto shabeellada dhexe, Hiiraan, Galgaduud oo marna Galgaduud koonfureeda marna Gaalkacyo ah, Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle ama haddii kale Khaatumo. marka waxaa loo baahan yahay halkan marka ugu horeysa inaan baaq u soo jeedino dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool in ay khilaafka halkaa ka jira ay ku dhameeyaan nabad. waxaa kaleeto aan jecelahay halkaa inaan ka soo jeediyo in baarlamaanka looga baahan yahay inuu mas-uuliyaddiisa qaato oo arrimahaas meesha ka socda aan u guntano sida ay ku suurageli lahayd nabad in loo soo dabaalo. Cabdirashiid Sandheere, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.